مشرحين تحلبان برلمان يديغان كحزب الحاكم ككلية كما تلدونا قبل كان أوضل ديغان ذا بوراليدا وقوي مقالة بورا مي عاصمة قبل كان أوضل يوتغي يسيدي أي وصو إنداي نيلها ينا حالة أباريد إكجرتا ديغان ذا سي يدونا أيضا ديغان ذا سيكودا قليا قادر يانا كاركا عود بحنتا مشرحين تاني دليرada ayaa ujeedka socdaalkoogu waxa uu ahaa bal sidii ay u soo ogaan lahaayeen xaaladda dadka ay codkooga sugayaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye musharaxa xildhibaan golaha deegaanka Boorama iyo Abibakar Siciid Cali musharaxa xildhibaan ee golaha wakiilada gobolka Awdal ayaa waxa ay socdaalkooga ka bilaabeen deegaanka Cadaada ilaa ay ka gaadheen degmada Boon ee ka tirsan gobolkaasi Salal intii ay jidka ku sii jireen ayaa waxa ay xildhibaanadani ku hakadeen degmada Weeraar intii aan ku sugnaa degmadaasi Weeraar ayaa waxa deegaankaasi aan ku arkayay dabayl aad u daran oo wadata siiga indhaha ka tuuraysa taasoo aan markiiba u qaatay inay tahay dabaysha roobka hase ahaatee mid ka mid ah odayada deegaanka oo ay sheekayna dhex martay waxa uu sheegay in deegaankani ay abaar daran ka jirto degmada ka waran Weeraar saaka waxa ku soo galay meesho siiga badan ka dhacayso saaka waad aragtaa waxa dhacaya siigo iyo awaaraha dhacaya waad aragtaa dhulku waa abaar ballaaran biyo baadku way ku yar yihiin oo shanaad buu taala koow waa ka nimcadana deetii la sugayo ilaahay waa la sugayaa wali sax awaarahana waad aragtaa oo waxaan ku wuri roobka goormay noogu dambeysay roob waxa noogu dambeysay roob waa noogu dambeysay roobkii dayreed baa noogu dambeeyay roob ka dambeeyay imika goorma la filayay inuu roobku doo roobka bishii diraaceed waa naga joogna waxaan soo dhaafnay koob iyo toban waa naga ku jira koob iyo toban baa ku jira welina roob ma hayno ka war xoolihii iyo saadaashiisana ma hayno weli oo siigadeen soo tan amoodayeen saadaashii roobta waa weli tani waxa weeyaan tii weli doox loo jiro ma arkayna anagu saadaashu halkaas ka timaado halka bay naga qaban lahayd halka marka siigadeen maxaa la yiraahdaa tani weli doox baa la yiraahdaa weli doox marka maxaa loogu bixiyay waxa loogu bixiyay nacam way awaar badan tahay taa iyo kal dambeedka xagaana halka bay ka qabanaysaa sax taa kaliishu halkaas ay ka qabanaysaa sax fooru halkaas uu ka qabanaya waaya waka waxaad ii sheegtaa kaarashiyo wax baa la qaadanaya baa la leeyahay dadkiina waa abaar xoolihii ka daran biyo ma jiraan arrintaasi oo aragtaa arrintaasi waa ka wax laba filaan ay tahay oo dadkeedan biyo ku jira badta buurilaas ugu maqan yahay xoolihii oo liito la naanaabaya maalmahana way ugu daran tahay ayaa doorataa dadbaad baa raacaysaa ma waxa dacwada daayarka ka eegta ku waraad biyo geysaa waxa uu ku aamiyaa odan ka komishanka doorashooyinka war uma hayaan xaaladaha warkama hayaan ragaas warkama hayaan dhulka waxay gelin ma soo gaadhay wayna gaadhaas noqotee hamaa dhagaha loo raariciyay anaga wareegayno intaasi kadib waxa iyaguna warbaahinta la hadlay labada xildhibaan ee baarlamaanka iyo deegaanka xisbiga xaakimka kulmiye ee gobolka Awdal kuwaasi oo dadka deegaanka iyo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in dadka deegaanadaasi la soo gaadho maadaama ay xaalad adag ay ku sugan yihiin inahaas oo dhan waxaan ku soo aragnay duruuf abaareed runtii oo dadka deegaankaasi ama deegaanadaasi ku sugnaayeen waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu ilaahay naxariistiisa roob la soo gaadho dadku aad bay u tabaaleysnaayeen duruuf waxa ka muuqatay runtii abaar ay ku dheehan tahay allah weyne waaxidka ayaan gacmaha hoos haysanaa runtii dhulka waxyaabahan ku soo aragnay waxay ka duwan tahay waxyaabihii hore waxa jira abaar ba'an oo dadka saameysay marka hore ilaahay baan weydiisanaa inuu ilaahay roob ugu liso dadka dhibaatadu haysato ilaahay baan baryaynaa cid kastoo hawshaa gacan ka geysan karta inay gacan ka geysato bulshada deegaanadan iyaga waxaan ugu baaqayaa inay ducaystaan oo ilaahay u noqdaan si abaarta adag ilaahay uga dulqaado si kastaba ha ahaatee Cabdilaahi iyo Abiib
ومشرحين أقوياء إسلام الحان تاسنا دليرا كواسي أو دمعوغا يدورستودا السياسة أي تهي إن آني نقون دونين سيدي كوي كهوريي ونحكي دي مغالة بورما